Qaramada Midoobey ayaa war waxa ay ka soo saartay doorashada muranka uu ka taagan yahay ee Soomaaliya. Wariyaha Ayub Aadan Xasan ayaa faahfaahinta warkan ino soo diray. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka kaasi oo ay ka qayb galayaan madaxda dawladda federaalka, dawlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan beesha caalamka ee Soomaaliya taageera ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa shirkaasi ka hadlay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo sheegay in ay muhiim tahay in saamilayda siyaasadeed ay Soomaaliya ka heshiyaan arrimaha doorashooyinka iyadoo muran uu ka taagan yahay. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxa uu carabka ku adkeeyay in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay oo cid walba qayb ka tahay. Waxa uuna soo jeediyay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay shir iskugu yimaadaan si loo xaliyo arrimaha jira. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey ka dhawaajiyay in marka la ay shir iskugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka si meesha looga saaro madmadowga hareeyay heshiiskii ay ka gaareen doorashada dalka. Shirka oo ku qabsomay dhinaca internetka iyo aaladda Zoomka ayaa waxa uu ajendihiisu yahay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sii wadida dib u habeynta garsoorka, ganacsiga, dhaqaalaha, horumarka xagga dhinacfinta laga gaaray iyo ka soo kabashada duufaan dhowaan ku dhufatay deegaano ka mid ah dalka. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, gudoomiyaha aqalka sare iyo midowga musharaxiinta ayaa haatan aad u sulugsan hanaanka ay xukuumadda federaalka u marayso arrimaha doorashooyinka dalka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.